madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u hambabaxay dalka boqortooyada sacuudi arabiya. madaxweynaha ayaa ka jawaabayay martiqaad uu ka helay boqorka waddankaasi sacuudiga, boqor salmaan bin cabdilcasiis. wariyaheena cabdiraxmaan kambala ayaa faahfaahinta warkan magaalada muqdisho nooga soo diray. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa goodha u hambabaxay magaalada maka al mukarama ee dalka boqortooyada sacuudi carabiya, halkaas uga furmi doono shirka ururka iskaashiga islaamka. madaxweynaha wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda waxay gaarayaan dalka sacuudi carabiya. agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed ayaa warbixinta ugu warbixiyey safarka madaxweynaha iyo shirka iskaashiga islaamka ee dhowaan ka furmi doona waddanka sacuudi carabiya. bismillaahi raxmaan raxiim. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow ka ambabaxaya garoonka aadan cabdulle ee magaalada muqdisho. madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada maka almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka ururka islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha. waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu u magacaabay mudane cabdixakiim xasan ashkir inuu noqdo danjiraha soomaaliya ee boqortooyada sacuudi carabiya. sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo jamhuuriyadda carbeed ee Masar. cabdiraxmaan kambala, kalsan tv, muqdisho.